kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Ila ku dhow 10 xil dhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo booqashada qarsoodiga ku tagay magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inta ay dhantahay lacagta loo ballan qaaday in la siin doono. Xildhibaanada oo la kulmi madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Khadr ayaa loo ballan qaaday in la siin doono 2 milyan oo dollarka Mareykanka haddii ay ku cadaadiyaan dowladda Kenya in ay magaalada Mandera ka eriso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaanada Kenya ayaa durba bilaabay in ay qabtaan war saxaafadeed ay kaga dalbanayaan in Cabdirashiid Janan uu degdeg uga baxo magaalada Mandera iyagoo fulinaya ballantii ay soo qaadeen si ay u helaan lacagaha loo ballan qaaday. Dowladda Kenya ayaa ka war heshay markii ay xildhibaanada tageen magaalada Muqdisho, waxaana saacado lagu hayay garoonka Wilson Airport, waxaana hadda kiiskooda gacanta ku haya xeer ilaaliyaha guud ee Kenya iyo guddiga anshaxa baarlamaanka Kenya, iyadoona lagu waday in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida ay sheegeen warbaahinta Kenya. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in imaatinka xildhibaanadaas Kenyaanka ah ee magaalada Muqdisho ay keentay in uu dagaal siyaasadeed ka dhex dilaaca labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, taasoo dhalisay in uu sii kordho shakiga labada mas-uul. Ra'iisul wasaare Khayre ayaana laga wargelinin imaatinka iyo kulanka dhexmara xildhibaanada Kenya iyo saraakiisha sirdoonka Khadr. Qorshahan ayaa waxaa si gaar ah u watay Fahad Yaasiin oo ka biyadiidan in ciidamada Itoobiya ay ka qayb noqdaan dagaalka dowladda ay kula jirtay ciidanka maamulka Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doortay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, gaar ahaan ismaamulka Mandera, ayaa muddo kooban u qabtay in deegaanada ismaamulkaasi uga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Xildhibaanadan oo lacago badan ay u ballan qaadeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Mandera. Waxay sheegeen in haddii uu deegaanadooda 24 saac ugu bixi waayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ay awood u adeegsan doonaan halku uu ku jirana ay ugu tagi doonaan. Waxaan leenahay dowladda inta ninkaasi uu joogo cabsi nagama dhammaanayso, shalay dadkeena guryo badan ayaa dagaalkii ugu dumay. Waxaan ka rabnaa dowladda Kenya in dadka guryaha ay ka dumeen magdhow la siiyo, oo dadkii ku waxyeelooba magdhow la siiyo. Dadka reer Mandera waxaan u sheegaynaa in aanahay madax u maqan, oo ay ka go'an tahay in ninkaasi ay ka saaraan magaalada Mandera, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanadan ayaa Janan ka codsaday inuu ka baxo dhulkooda maadaama sida ay sheegeen dhibaato ay ugu imaanaysay joogitaankiisa. Anaga Cabdirashiid waxaan u sheegaynaa Mandera dad la'aan ma aha, anaga iskale walaalow naga bax. Dagaal haddaa rabta beled xawa dhanka Kismaayo ka soo gal, dhankan lagama galo. Dadkeena naftaad u keentay, ilmaheena waad barakicisay, dhibkana haysta adigaa noo keenay. Walaalow in aad dhulkeena nooga baxda ayaan kaa codsanaynaa, ayay dhaheen xildhibaanada oo si wada jira ula hadlay warbaahinta. Xildhibaanadan oo aad u caraysnaa ayaa ku goodiyey in haddii Cabdirashiid Janan uu muddaday u qabteen ku bixi waayo ay awood militari u adeegsanayaan. Haddaa bixi weyso militari ayaan ku adeegsanaynaa, orod ayaana kaaga saaraynaa dhulkeena. Walaalaheen reer beled xaa waxaan u sheegaynaa, dhibka waa uu na wada haystaa, reer Kenya ahaan hanoo dilina. Waan ognahay Cabdirashiid inuu yahay nin dalkiisa soo qiyaamay, waana iska soo saaraynaa, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada warbaahinta kula hadlay magaalada Mandera. Dhanka kale, waxaa maanta deganeyd xaaladda guud ee magaalada xuduudda ku taala ee beled xaawo kadib markii shalay halkaasi ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Dagaalkii shalay oo ay ku dhinteen 5 qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qofood ayaa sababay in ciidamadii Cabdirashiid Janan laga saaro guud ahaan magaalada, iyagoona orod ku galay magaalada Mandera ee dalka Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macaalimo, oo ka mid ah saraakiisha ku sugan beled xaawo, ayaa idaacadda VOA u sheegay in ay jiraan dad shacab ah oo dhaawacmay iyo kuwo guryahooda waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay tahay mid degan, isla markaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Macalimu oo wax laga weydiiyey halka ay ku sugan yihiin ciidamadii uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay hadda ku sugan yihiin meel 20 kiiloomitir u jirta magaalada Mandera oo ah xire ay leeyihiin ciidamada Kenya. Ciidamada uu hogaaminayo Janan ayuu ku sheegay in ay tiro ahaan gaarayaan ilaa 40 askari, isagoo intaasi ku daray in 20 ka mid ah askartaasi ay la soo xiriireen ciidamada dowladda si ay isugu soo dhiibaan. Gudoomiye Macalimu ayaa xusay in wasiir Janan iyo ciidankiisa ay shalay si dirqiya kaga badbaadeen ciidamada dowladda oo qarka u saarnaa inay gacanta ku soo dhigaan, siduu hadalku dhigay. ugu dambeyntii gudoomiye Macalimo ayaa sheegay in uu ka xun yahay dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii shalay. War goor dhoweed oo casirkii ah kusoo dhacay warqabadkeena shabakadda Sirta Media ayaa waxa uu sheegayaa in xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu xilkii ka qaaday Ibraahim Macalin oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu sheegay in isbeddel amni ay ku saabsan tahay xilka qaadistani, waxaana si kumeel gaar ah loo magacaabay Ciise Maxamed Ciise. Lama oga xilkani inuu si rasmi ah u sii hayn doono iyo in kale taliyaha cusub ee la magacaabay. Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhacay dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay sheegtaa mas-uuliyadeeda kooxda Al-Shabaab, inta badanna waxaa shaqadii NISA loo weeciyey dhinaca booliska Soomaaliya.
danka kale waxa maanta duhurnimadii markaa is caasili xubno ka tirsanaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo senator Muhyiddiin Sheekh Cali Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in xilkaasi uu iska caasili xisbiga UPD ee uu ka mid ahaa sidoo kale waxa isna xubinimadii iska caasili senator Cabdirasaaq Axmed Cali oo xisbigaasi ka mid ahaa waxa is soo taraya xubnaha ka sii baxaya xisbiyada mucaaradka ayadoona xalay ay is caasileen laba ka mid ah raggii ugu miisaanka cuslaa ee xisbiyada mucaaradka lama oga sababta rasmiga ah ee is-caasiladooda balse warar aan helayna ayaa sheegaya in axsaabta siyaasadda qaarkood sida himilo qaran iyo UPD ay aad uga soo buuxsameen hoggaankan u qabteen rag ka soo jeeda beelaha madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed halka warar kalena ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed uu ka dambeeyo burburinta xisbiyada mucaaradka asagoo heshiis hoose la galay Fahad Yaasiin madaxa xisbiyadana ku soo diray rag xogaha mucaaradka u gudbinaya Fahad Yaasiin ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo xisbiyada sii dhabarjabaya ee UPD iyo himilo qaran laakiinse wax waliba waxay kala cadaan doonaan maalmaha soo socda hadduu alla idmo dhanka kale Xasan Cali Qayre oo ku fashilmay in uu si xoog ah ku soo qaado hoggaankii Ahlu Sunna si uu Muqdisho ugu geliyo xabsi guri ayaa waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan saraakiisha iyo ciidankii laga soo wareejiyo ururka Ahlu Sunna laga soo bedelo galmudug loona bedelo deegaano kale sida gobolka Gedo iyo Shabeelaha Hoose Qayre ayaa rumaysan in uusan xoog ku qabsan karin galmudug inta ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo ka soo jeeda beesha Habar Gidir oo hubaysan kuwaas oo aan ogolaanaynin in ay difaacaan danaha uu ka leeyahay galmudug beesha Ciir ayaa ka hortimid qorshahaasi iyagoo sheegay in wiilashii galmudug ka xoreeyay ururka Al-Shabaab aysan meel kale tagi doonin isla markaana ay ku sugnaan doonaan deegaanada galmudug talaabada ay qaaday beesha Habar Gidir ayaa qalqal gelisay Farmaajo iyo Qayre waxaana muuqatay in guushii ay ka sheegteen galmudug ay ceel ku dhacday galmudug ayaa hadda gashay waji cusub oo qabiil ah waxaana maalmaha soo socda ka soo bixi doona galmudug siyaasad cusub oo ka soo horjeeda qorshaha Farmaajo iyo Qayre dhanka kale afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay in xilwanaadii tagay magaalada Muqdisho aysan qaadanin wax fasax ah isla markaana marin nidaamkii sharciga ahaa shalay uun ayaa la ii sheegay balse wax fasax ah ima weydiisanin xitaa ilama socodsiinin ayuu Muturi isniintii u sheegay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya sida uu qoray Daily Nation xeerka baarlamaanka ee 206 ayaa dhigaya in xubnaha u safraya dal kale haddii ay tahay rasmi amaba mid iyagu u gaar ah ay qasab tahay in ay qoraal ogeysiina u diraan afhayeenkooda waxaa sidoo kale laga doonayaa in ay sheegaan taariikhda safarkooda muddada ay ka maqnaanayaan Kenya iyo halka lagala soo xiriiri karo inta ay maqan yihiin sidaa darteed xildhibaanada ayaa hadda lagu waramayaa in ay jabiyeen sharciga oo ay booqdeen dal ay Kenya u aragta cadow sida lagu qoray wargeyska Daily Nation haddii aqalka baarlamaanka ay xildhibaanada ama shacabka u soo gudbiyaan codsi ku aadan in arintani baaritaan lagu sameeyo guddiga awoodaha iyo mudnaanta baarlamaanka ee uu hoggaamiyo afhayeenka ayaa baari doona waxaa suurtagal ah in xildhibaanada lagu soo ogo dacwad la xiriirta qiyaameyn qaran oo micnaheedu yahay in ay la safteen dal dagaal kula jira Kenya sida lagu qoray wargeyska Daily Nation waxaa sidoo kale lagu soo ogi karaa dacwad ku saabsan inay u jaajuuseen dal kale xilli ay jiraan warar la xiriira in ay Muqdisho kula kulmeen madaxa sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir safarka xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu wargelinay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo safaaradda Kenya ee Muqdisho sida ay tiri warbixinta wargeyska sida sharciga haddii xildhibaanada Kenya ay tagayaan dal kale waa in lala socodsiiyo safaaradda Kenya ee dalkaasi macada sida Kenya ay arintani u wajihi doonto hase yeeshee waxaa macquul ah in booqashada xildhibaanadan ay u adeegsato inay Soomaaliya ku eedeyso in ay fargelin ku hayso Kenya si la mid ah sidii Soomaaliya ay ugu eedeysay in ay Kenya fargelin ku hayso dalkeeda guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media wixii warar dheeraad ah iyo sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.